tahay inaad ku xumeyso qayri iyo farmaajo intaas oo beelood oo aan sheegay oo Soomaaliyeed oo dhulkaas si baaxad leh u degan inaad xaquuqdoodii aad duudsiiso waxaad doonaysa waxaad ku bedelanaysa isu miisaan ma dhigmaan waxaad doonaysa iyo waxaad ku bedelatay aa kala weyn qof walba oo meeshaas ka qayb gala buugu noogu qoran yahay haddii aan nahay dadka soo jeeda jubbooyinka fuujirka xataa 30 sano ha naga dambaysaa noqoto inaa codka dadkaas ay helaan degli mariflaan raalli ka aheen hooye oo shiiqaal iyo gaal jecel ay xarig jiifa u yihiin meeshaas ayaan raalli ka aheen beelaha jareer weynaan raalli ka aheen beelaha dir qaybahooda kala duwan ayaan raalli ka aheen beelaha degli mariifla qaybahooda kala duwanaan raalli ka aheen aan ku faraxsanayn maanta raggaas diyaaradaha muxuu ahay markii la yiri waa ladiin fasaxay sida boobsiiska ku tagay wax laga xumaado waa runtii aada iyo aada wax laga xumaado waa dabcan dadkaasaad loos garayseen oo aada lumiseen inay cod idiin siiyaan inay idiin taageeraan hal sheeyaan idiin sheega 7/20 bishii 8-aad 2013 heshiiskii aada sabo lagu gaaray haddii aan dad dulmaayo qodobkiisa 8-aad ha la akhriyo guud ahaan ha lawada akhriyo maxaa ka fuli khaasatan qodobkiisa 8-aad farqada ugu hooseysana ha la akhriyo oo maxaa ku qoran waxaa ku qoran wixii meeshaas ka soo baxo wixii meeshaas ka soo baxo oo baarlamaan ah waxaa lagu ansixinayaa baarlamaanka federaalka ah ayaa ansixinaya ha la akhriyo baarlamaankii federaalka ah baarlamaankii 9-aad isagana 6/6 2015 waa u codeeyey waana diiday maanta badda laisku haysto ee soomaaliya baarlamaankii 8-aad oo 550-ka ahaa ayaan ku diidnay in muxuu ahaa lamidkii cod ayaan maanta maxkamadda heeg waxay soo xiginaysaa baarlamaankaas diidmadiisa waxay soo xiginaysaa wax kasta oo baarlamaankaas isku diiday bal sharciyadda dowladda federaalk ee hadda oo nabad iyo nolol qoladan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Qayre warqadaha kasoo baxday leeyihiin baarlamaankii 2-aad ee Jubbaland aan dhisayna ma aha baarlamaankii 2-aad waa baarlamaankii 1-aad waxa la dhisaayo waa baarlamaankii 1-aad baarlamaanka 1-aad lama dhisin waa tii baarlamaankii Soomaaliya uu diiday hadda kadib iyo in wax la qaybsado hadda kadib iyo in dastuur lagu samaysto hadda kadib iyo in madaxweyne la doorto ayay Soomaaliya gobolkaas ku Jubba ay ku dhismaysaa insha allah ogow axmedoobe oo hormuud u ahay dulanka gobolada lagu sameeyey wuxuu xiganayaa in deegaan wax lagu qaybiyo degmo wax lagu qaybiyo salag lou samaystay wax walba uu samaystay saakow iyo muxuu ahay saakow iyo muxuu ahay jilibu reerhooda kasoo saaray meel walba ciddiisa kasoo saar 10-20 xubnood qaadi reerahan kale iyagana 19 qaateen xubnihii oo dhan Soomaaliya beel ka mida qaadatay
markii dowladdii madaxweyne xasan sheekh ay damacday inay ka hadasho gabre iyo gruub iyo new bluis loo adeegsay iska joog wiliga maalin unba ay dhinac ay ka daadan doontaa ayaa laguwada joogaa. Laakiin hal shayaan idin xasuusinaya oo weliba aan rabaa axmedoba inaan xasuusiyo iyo saaxiibadayda kale ee meesha joog, dowlad goboleed la dhisaa Puntland ugu horreysay qabiila wax lagu qaybsado, galmudugaa la dhisay qabiila wax lagu qaybsado, meesha la yiraahdo Hirshabeella la dhisay waxaa wax lagu qaybsaday qabiil, koonfur galbeeda la dhisay qabiila wax lagu qaybsaday, designka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isku fadhiya waa qabiil. Axmedow adiga kaliga ayaa sheegayay in degmooyin aada wax ugu qaybisay dadkan adiga iyo gabre, laakiin ama been halaguga caano shubo ama halaguga caano shubo run, waxaad ogaanaysaa ilaahay amarkiis mooye boogtaan bogsoon mayso goobta aad ka gashay afarta beelood ee Soomaaliyeed, goobta aad ka gashay bogsoon mayso, waxaan kaa celcelinayaan yaanan isdilina walaalnimo aan wax ku qaybsanna waay. Maanta ay shabaab meesha ka baxaan ee wiilka koonfurta gaalkacii joogo janis u helo inuu qorigiisa la tago meesha la yiraahdo Kismaayo inuu la tago janis u helo, ee kan Hiiraan joogo uu janis u helo, ee kan Johor joogo janis is u helo, ee kan Baydhabo joogo janis is u helo, kan Marka joogo janis is u helo. Axmedow ishaan hadda maanta ay leeyihiin ilaan lahayn ayaan ku arkaynaa. Insha Allah intay ka dhacaysana boogta bogsoomayse daahir baa ku hortaagnaan doono ilaa wiliga. ilaahay idinkiis kuwa maanta kuga caleen shubaayana waxaan leeyahay godob siyaasadeed lama galo. Waxaad gasheen godob siyaasadeed beela Soomaaliyeed oo xaqooda u doodayay ayaad dhabarka ka jibiseen oo aad rabtaan inaad been ugu caano shubtaan. Laakiin ama caano shuba ama ha ku caano shubina, axmedow waa bedelan yahay, laakiin kan bedelaya ruuxiisa ayaan aad ogaan doontiin inaan axmed naciibkiisa inaan u yeelaynin aad ogaan doontiin. Maya axmed naciib igama maba aqaana axmed, maxaan ku nacaa. Laakiin qof kastoo bedelo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare.